السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا بدا وديال كسو دواده كانالك اسلامي تكنولوجي سيدو كلي كسو دواده موقالك كوبي توبنات يعني كغه هدلني ابلكيشن كلو يقان بيكس ار تي او ان هره او كسو سميناي توبن موقال او هره رنانتي موقالدو تخانه اي اهايين ابلكيشن كو حلو استعمالا قابك فوتوشوب كو او كلي ابلكيشن كان رنانتي وحا استعمالا دد يوغا جرافيك ديزاينر كا اي دد يوغا سوشيال ميديا رنانتي عانك كا اي استعمالا ابلكيشن كان وحو ليه فايدوين ادي ادو فربدان waxuu leeyahay awooda Photoshop oo kale marka insha Allah ta'ala application kan intii inala socotay information kiisa way haysa intay nagu cusubay nagu soo biirtana waxaan ka codsanayaa runaantii in muqaalada hore soo daawadaan si ay nolo jaan qaadaan hadii kale waxa macquul inay ku adkaatay inay nolo jaan qaadaan sida awgeed ma rabo inaan ku sii fogaado arimahaas application kan cid u baahan waxay kala deegi doontaa commentiga ugu horeeya sidoo kale muqaalada hore dad u baahan tahay inay commentiga ugu horeeya insha Allah ta'ala aad ka heli karta insha Allah ta'ala maanta waxaan ku hadli doonaa dii baahoodina oo kala qaabka loo sameeyo thumbnail ama thumbnail runaantii aad iyo aad u qurux badan ama thumbnail soo jiidasho leh waayo thumbnailku waa shayga sababa in muqaalkaaga la furo in muqaalkaagu uu dadka dadweynaha hor yimaado waxa keena keywordka tagiska iyo ereyada aad isticmaasho laakiin in muqaalkaaga la xiiseeyo qofkii arkaaba uu furaa waxa keeni karta thumbnailkaaga oo qurux badnaada ayaa boqolkiiba boqol kor u qaadi kara sidaa ugeed waa maxay thumbnail haddii weydiiso thumbnail waxa weeyaan sawirka ugu sareeya markasta muqaalka la daawanayo aad ku aragto sida ugeed marka ugu horeysa insha Allah ta'ala waxaan sameyn doonaa application kan inuu soo furi doona si aan idin tuso qaabka aan thumbnail kan ugu sameeyo halkan application insha Allah ta'ala markan ku dhufano application hadda way ino soo furmaya okay sida idin muqataro naanta application ku way ino soo furmay marka halkan calaamada wadartay hoose ama halkan ugu hooseysa calaamada isku geynta ee taala ayad ku dhufan doonta kadibna waxa ku soo bixi doonta shaashad runaantii laga yaabay inay shaashadeedan ka duwan tahay waana laga yaabay inay la mid tahay runaantii 10kii ugu horeeyay baan kaga soo hadalnay qaabka shaashadan ay isku bedeli karto iyo waliba qaabka ay tahay runaantii khaasatan dad yooga jooga Afrika ama geeska Afrika dad yooga jooga qaab kale ayay ugu soo baxaysaa sida awgeed haddii ay shaashadu qaabkan kugu soo bixi weydo waxa muhiim ah inaad muqaalka ugu horeeyay soo daawato muqaalada dhan waxa yaalaan commentiga ugu horeeya haddii kale wax raadin doontaa meel ay ku qoran tahay edit photo ay insha Allah ta'ala raadin doontaa edit photo markaan ku dhufanay hadda waxayna geeyeen runaantii gallerigeyga laakiin gallerigeygu ma socono meel kale ayaan u soconaa halkaas ay ku qoran tahay background ama meel ay ku qoran tahay backgroundis wax laga yaabo in halka ugu hooseysa tahay mobile-kaaga marka meel ay backgroundis ku qoran tahay insha Allah ta'ala ay tagi doontaa marka background-kaas aad ku dhufan doontaa anigu background-kan ku dhuftay hadda background-o fara badan bay noo soo baxay background-ka halka ku halkan ku qoray waa background-o gaar ah sidoo kale halkana background gaar ah ayaa loo color aan gaar ah leh marka kuwan color aanta gaarka ah leh ayaan dalban doonaa waliba mid cadaan ayaan dooran doonaa marka ugu horeysa marka mid cadaan aynu doorano insha Allah ta'ala way noo soo kacayaa hadda ki cadaanki waxa noo yimid shaashadeena marka insha Allah ta'ala marka ugu horeysa waxa isku day doonaa inaan doorano size-ka thumbnail-ka size-kiisa ayaan dooran doonaa marka si aan u doorano halkaas aan tigi doonaa insha Allah ta'ala ay ku qoran tahay tools ee hosta halka markan ku dhufano kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay crop istaa kadibna halkaas waxay noo iman doona qaabkan ay noo iman doona marka halkan hoostan waa laga dooran karaa laakiin nad si toos ah cabirkiisa uu qortaa ka fiican marka cabirkiisa marka halkan la joogo bix artiga marka la joogo halkaas aad ku dhufan doontaa insha Allah ta'ala marka cabirkiisa waxaad ka dhigi doontaa ka hore ama qayb kan hore waxaad ka dhigi doontaa insha Allah ta'ala waxaad ka dhigi doontaa 1918 marka waxaad ka masixi doontaa waxan 1918 ayaad ka dhigi doontaa kadibna kan kale waxaad ka dhigi doontaa 1080 waxaad ka masixi doontaa waxan meesha ku qoran 1080 baad ka dhigi doontaa kadibna halkan aad ku dhufan doontaa okayda okay waynu ku dhufanay kadibna waa qaabkaas uu inoo noqday ama qaabkaas size-kaas uu inoo yeeshay waa adiga arkay halka sare marka la eego marka insha Allah ta'ala marka halkaas ku dhufan doontaa calaamada tigta ee sare ayaad ku dhufan doontaa kadib marka calaamada aad ku dhufato thumbnail-ka size-kiisa hadda way inoo dhameystiran yahay marka thumbnail-kaas aynu u sameyno waxaan sameeyaa marka ugu horeysa aanu tricks aan isticmaalaa ama khiyaamo yaro kale aan isticmaalaa inta badan laga yaabaa dad badan oo idinkaydi ka mid inaanay isticmaalin qaabkaas marka halkan hoose tagaska ayaan ku qoraa halka tagaska hore inuu soo dhiganay casharadan runaanti dadkayna hore oo la socday way fahmayaan runaanti waxyaabahan oo dhan way fahmayaan laakiin dadka inagu cusub wax laga yaabo inay si fiican u fahmin marka mar walba waxa muhiim ah in casharada hore soo daawato dadna fahm weeydo insha Allah marka halkan tagaska inuu ku dhufan doona kadibna halka tagaska waxaan ku qori doonaa ay calaamada i oo waliba ka bitaala kadibna halkaas aan ku dhufan doonaa calaamada tigta sare kadibna waxay noo soo bixi doonaa tagaskii oo madow ah kadibna waxa uu koornayaasha ku leeyahay sida kuu muuqata koornayaasha wuxuu ku leeyahay calaamada yaryar markaad furtaa si fiican u arki doontaa iyo kuwa kadibna calaamada rotate-ka ee koornaha sare ayaan taaban doonaa qaabkan aan u soo jiifin doonaa kadib markaan jiifiyo
calaamadan kale aan jiidi doonaa, taas oo talaga weyneeya ayaan aad u jiidi doonaa ilaa aan shaashada leegaysiiyo. Marba xaggaasaan u riixi doonaa, haddana saasaan usoo jiidi doonaa, shaashadii baan soo leegaysiin doonaa. Marka shaashada sida kale waa uu leegyahay, laakiin dhinacaas ka yargaami yahay. Marka halka dhibicda yar ama dhodka yar baan qaban doonaa, kadibna waxoogaa baan kor u jiidi doonaa. Kadibna imika waad arkaysaa inuu shaashadii o dhan daboolay ama aan ku daboolay. Kadibna halkan hoose kalarkaan ku dhufan doonaa, kalarkaas aan mid ka mida dooran doonaa, kalarkaas. Kadibna adugu kalarka laraanta ka mid umaa iska dooranayaa, noocu doona ha noqdo, kaa fiyoletka baan iska doorto. Kadibna background baan helay, isla markaasna calaamadan tigta ku dhufan maayo oo ma garanaysa haddan tigta ku dhufto waa iga loo garaysmayaa, uu kaaga dhigi doonaa markaas oo dhaqdhaqaajin kari mayst. Markaas aan u dhaqdhaqaajin karno kalarkiisa markaan doono aan u bedeli karno, waxaa ku dhufan doontaa bartaa madow baad iskaga dhufan kartaa meelaha madow, amaba halkaasaa ku dhufan kartaa, halkaas hoosta calaamada wadarta haddii aad ku dhufato. Waxaa ka qaadmaya selectionkii oo dhan ayaa ka qaadmaya, marka marna halkaa ku dhufato ama halkan ku dhufato waa isku mid. Marka selectionku marka uu ka qaadmo oo ma garanaysaa uu noqdo mid aan doornayn ama aan calaamadihii lahayn, waxaad samayn doontaa markaa, kadibna waxaad tegi doontaa galleriga ama stikariska ama tagaska. Kolley waxaa la isticmaalaa dhowr shayin baa la isticmaalaa. Kow, marka halkan la joogo waxaa la isticmaalaa image in la dhigo ama sawir in la dhigo, in qoraal lagu qoro, in emojiyo iyo waxyaaba la mida la saaro. Emojiyada marka waynu ka hadli doonaa, waana qaybaha aadka aadka u muhiimka. Marka inta badan in thumbnail la sameeyaa way dhib yar tahay, laakiin in thumbnail macnihiisa ku qotama la sameeyaa aad bay run ahaantii u adag tahay. Sidoo kale waxyaabaha inta badan aadka u dhibta badan waxay tahay, inta badan ay dadku qaldaan waxa loo yaqaano emotional editing, ama qofka inaad si qiiro leh usoo jiidan karto mararka qaarkood. Sida awgeed, marmarka ugu horreysa waxaan isku dayi doonaa hal sawir oo kamid a sawiraanta gallerigeyga ku jira inaan kusoo darno. Sida awgeed, halkan ay ku qoran tahay add photo ayaan ku dhufan doonaa. Intaa kadib waad arkaysaa waxaynu kusoo darnay mid kamid a sawiraanta gallerigeyga ku jira baan kusoo darnay. Kadibna sawirkan oo sidan u dheer uma baahni, waxaan u baahanahay intaa yaree kurka iyo garbaha ayaan u baahanahay. Kadibna kiosa ay ugu selecti gareysan yahay hoosta ayaan ku dhufan doonaa. Halka ay ku qoran tahay crop ay ku qoran tahay baan ku dhufan doonaa. Kadibna saas baan koornayaashan u qaban doonaa, sidan u riixi doonaa, sida halkan farta ugu riixayo, haddana kasaraan soo yarayn doonaa, haddana kuwan koornayaashan soo yarayn doonaa. Okay, intaa kurkun baan u baahanahay ama sawirka kurka si loo aqoonsado qofka. Marka inta badan sawiraan taagtaagan inta badan looma isticmaalo, ama sawiraan dadka oo taagan inta badan lama isticmaalo, waayo facebook in la aqoonsadaa mar walba muhiima, haddii qofku uu caan yahay iyo haddii kaleba, si ma garanaysaa loo aqoonsado. Kadibna halkaas baad insha allahu tacaala ku dhufan doontaa, ama halkaas sare ee muxuu ahaaye calaamada tigta ayaad hal mar ku dhufan doontaa, laba mar maaha, hal mar oo keliyaad ku dhufan doontaa. Kadib markuu qaabkaa kuugu yaraado, waxaad samayn doontaa backgroundkaad ka jari doontaa. Backgroundka sida looga jaray waan soo dhiganay, halkan remove pg baynu ku dhufan doonaa, kadibna remove background baynu kusii dhufan doonaa, ama kabkadka inuu isticmaali doona. Hadduu kani marka kaa xumaado ama kaa kharibo sawirkaaga, waxaad isticmaali doontaa kabkadka. Aniga hadda igamu kharibin, waa ii wanaajiyey marka. Cut maaha, cut out baa leh optionku, waa halkan hoostu yaala, waa haween optionkaas la isticmaalo. Cut out baa leedahdaa, waa optionkaas. Marka waan qalday haddaan cut idin ku yiri. Sidaa awgeed, hadda halkaas sawirkii noo yaala, sawirka halkaas uu noo yaala, sawirkan waxa loo baahan yahay tusaale ahaan haddii warbixin ama wax laga sameynayo ama xun laga sheegayo sawirkan, inaad waxoogaa soo dhaweysaana ilaa iminka waa macquul. Kadibna waxaa kaloo iyadna muhiima inaad halkan ku qori karto tagaski ama qoraalki. Marka qoraalada iyo tagaskida sida loo qoro horeynu usoo baranay. Marka halkan tagaskaad ku dhufan doontaa waxla waxaa doontaad ku qori kartaa aad u baahan tahay. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee soo jiidashada qeyra macquulka sameeya waxaa kamid a waxa loo yaqaano emotionalka qofkan. Tusaale ahaan, haddiiba ay wax ku dhacaanaad ilin u samayn karto. Waxaa kaloo muhiima qofkan ma garanaysaa in haddii tusaale ahaan dil ama wax ku dhaceen inaad keeni karto qalabkii tusaale ahaan lagu dilay, hadday tahay bastoolad ama hub uu yahay, ama hadday tahay tusaale ahaan midi, inaad knife-kii ama mididii oo dhiiggii leh inaad halkan soo dhigi karto, information-kii ku qori karto, wixii ku dhacay qofkii ku qori karto. Tusaale ahaan, hadaad warbixin samaynayso, haddaad tahay tusaale ahaan qof lecture jeedinaya ama cashar jeedinaya, inaad heli karto qalimaantii iyo waxyaabii aad ka hadlaysay iyo topic-gii aad ka hadlaysay wax la xiriira. Haddaad sidoo kale tahay qof tusaale ahaan lecture jeedinaya oo tutorial application jeedinaya oo wax ka hadlaya, inaad application-kii loogadiisi soo dhigi karto, wixii aad ka hadlaysayna soo dhigi karto, shaqadii aad ku qabatayna soo dhigi karto. Information badan ayuu run ahaantii sawirkani gudbinayaa, oo waxaa laga yaabaa dadku inaanay akhrisanba title-ka aad YouTube-kaaga hoosta kaga qorto, oo ay ka muhiimsan tahay run ahaantii thumbnail-kaaga iyo waxa ku qoran. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qoraalku inuu yahay short and sharp, wax loo yaqaano, waa inuu qoraal uu yahay qoto dheer oo run ahaantii macno badan siita laakiin gaaban. Qoraal tusaale ahaan far yaryar oo halkaa lagu ururiyo looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qoraal laba, saddex, afar, shan
إري أه كدبنا أن بدنين كدبنا أدوس إفتيما يا أو كلر كيس ويا كلر مركز صائش الله موجود في توقف وآخر سنكره واحد عايز على هاند ماشان وربحين كيني كرت أي مرول بمهمة تصالة يربان تصالة كوب بحين هل كان ستيكرز كان كله فني هل كاس كدبنا أن هل كان واحد كبار يا تصالة هان هل كان ديسكوفري أما هل كاس بنتعبان دونا سري كدبنا واحد كقولي دونا أو فيرسو وحن بقولي دونا تصالة واحد كقولي دونا اللي انت محل هذا اللي انت ساسي قريب تير انت ساسي قريب نظام مالينيا تيرس صارهان اللي بات صارهان كدون دون يا برتنا اما علم اما قوف سقول بس او تقانو تيرس كاس ميد كم وكاس هلكا كاس بحين تيرس فربدا كوجو سريبا ان كدفتو وها اركي دونتا ان دوين كلا دوون يا اللين يا ديق يا قف اللين ديقا اللين عاديه مركا ايموشن اللي قف كينا قف كي درين كيسا سو جيدان كارتو اي مهم اديغور بين كشيغين مر ولبا waxaad ka ilaalisay inaad been ka sheegto waxyaabaha jira waad buunbuunin kartaa laakiin beento ma fiicna buunbuun iyo been ka sheegin waa barnaamij bari aan maqli jiray meel aan ka daawan jiray ma xusuusto laakiin barnaamij motivational ah waan jeclahay marka wax weyn inaad intaas sheega buunbuunaysan inaad been ka sheegin ayaa mar walba muhiim ah okay so muhiima marka wax weyn halkan ilin fara badan ma taala indhaa yaala wax walba yaala waad u dhigi kartaa qofkii simple tusaale ahaan mid kamid ilintan iska qaato tan baan aan ku dhufto tusaale ahaan tan u fiirso qof ka feetkiisa in aad soo dhaweyn doona marka ugu horeysa halkaas ilintii taala imi kaad inaan si fiican kugu muuqan baa laga yaaba u baa garoonku ka qarin halkaas ilintii taala marka laakiin qofka bal feetkiisa xogaa soo dhaweeyo si ma garanaysaa ilintiisu ay macquul ay u noqoto insha Allah ka baa garoonkiisa isaga saanu soo dhaweeyo xogaa kadibna ilintii aan soo qaado ilintii halkan aan ka saaro wajiga waliba ninkani waa nin cad si fiican uga muuqato akwaduliga taasas ma duliga karta soo dhaweynina kadibna haday shaashada lan ka xiranta halkan calaamada umad ku dhufan doonta wadarta kadibna hal marba oo aad kale u noqon doona hada ilinta si fiican baan iga muuqataa laakiin waa laga yaabaa inaad iga si fiican kugu muuqan kadibna stickers kan ku noqon karta ilaa ilima fara badan ma meesha yaala kugu noocyo kale aya yaala kugu dhiiga ba yaala marka aad emotionally qofka weyna dareenkiisa soo jiidan karta sidoo kale halkan aan iska masuxo ala mustaab qofkan tusaalahan dhaawac baa loo geystay kasoo qaad hubki loogu geystay midii kasoo qaad waxaad ku qori kartaa halkan knife ama waxaad ku qori kartaa knife halkan waxa kaaga soo bixi doona information adigoon dhameystirin buu kaaga soo bixi doona knife kaliya midi kaliya kaaga soo bixi doona knife blood ba kaaga soo bixinaya midi dhiigle knife with a blood yana midi dhiigle ah ya knife emoji ya knife maxay hele emoji marka knife with a blood ama knife blood mid kamid aan toorano man midiha dhiigle aan aragno wad aragtay soo ma midiya fara badan ba halkan ka soo baxay marka wax weyn qofkii hadii su'aal ahaan midii ama toray ama ablay kolba midka u taqaana lagu dhuftay maganaysa qofkan oo aad information kasoo jeedinayso qofkaasi ha ahaado aan ama qof aan aan ahayn ha ahaado information kaas wixii loo isticmaalay waa inaad meesha keenin kartaa si fiican badii fahantaan malaynaya tusaale ahaan imiga knife ka wad arkaysaa mididaas oo kale tusaale ahaan dhiig bay leedahay afkaygiina waa qarsoon yahay tusaale ahaan dad soo qaado aan soo qaado kadibna halkaas ay u sii jeedaa xaggan kale si aan ugu soo jeediyo maxaan sameeyaa halkan hoostan riixi doona meesha ay ku qoran tahay rotate ama flip rotate meesha ku qoran tahay halkaas weeyaan halkaas ku dhufan doonta kiyo een sticker ka noos select gareysan yahay mar walba ayuun bay ku soo bixi kartaa kadibna flip kaas marka dhanka u jeedinaya dhanka u jeedinaya ma dhanka kale u jeedinaya ayad ka dhigi kartaa tusaale ahaan saasan leeyahay kadibna imka adan qortaas oo kale ma halkaas oo kale adan ka dul dhigo waliba qaabkan ugu habeeyo okay aan soo yara dhaweeyo waxoogaa haddaad rabto haddii magaranaysaa waxoogaa jirka kale uu soo yara dhex gelaya halkaas batiin kartaa waad ka tirtiri kartaa saasaad uga tirtiri kartaa markaa kadibna halka calaamada tiktok hal mar taaban doonta ama halaba marta sare u fiirso markaa ay u fiirso markaa mididii inay isaga ku dhex jirtay bay imika la moodaa markaa dhiigna meesha way leedahay markaa waxa weyn waa emotional reading waxa la qofka yaani kiyoon arag ama ba aan u fiirsan runaanti ayu automatically runaanti u furaya ma maxay dhacdadan hebel ku dhacday bas oranaya marka waa hadii wax jira ay tahay marka wax been waliga laha sameynin waaya beenta wax laga yaabaa qofku inaanu runaanti mar dambe aanu muqaalkaaga daawan oo magaranaysaa oo ka niyad jabo marka dadka bulshadana been looma sheego laakiin si aad views u hesho dhacdada jirtay ee runta ayada runaanti ku soo bandhigi kartaa sidoo kale halkan hadaan ku noqdo aan welibana aan masuxo knife kadi aan ku noqdo knife emoji bay noo soo baxday halka ay nooga soo baxday u fiirso
naafi mawji maxay tahay bal u fiirso, iyadoo mididiigile un kulay toole, laakiin waxoogaa bay kaga yar duwan tahay. Tusaale ahaan, qof baa qof midi ugu yar hanjabay, waa kaasoo kale emojiyadii baad keeni kartaa, emojigan aad keeni kartaa, emojigaas aad keeni kartaa naifka haatiga ku jira, de emojiyo fara badan baa ku jira, waa la arkayaa. Qof baa dil yar loogu hanjabay, waa lagula kaftamay, waa kan tusaale ahaan mid baa iga soo degay, aan iska dhiilid gareeyo, aan stikerkii ku noqdo. Qofkan tusaale ahaan midida sitee qoslaya, ama emojinkan midida sitee qoslaya, tusaale ahaan waa soo garab dhigi kartaa. Hadiiba laba qof ama qof kale uu kula kaftamay, tusaale ahaan inuu midi suli doono ama midi uu gelin doono, dee waa tan oo kale. Sidoo kale backgroundkan tusaale ahaan danta aan ka leeyahay, backgroundkan danta aan ka leeyahay waxa weeyaan backgroundkaaga tusaale ahaan waxyaabi aad soo duli dhigta hadday isku soo bixi waayaan ama uu ku soo bixi waayo waxa weeyaan wax samayn doontaa backgroundkaaga ilaa eriyadan uu backgroundku yaala. Halkan haddaad taabato iminka waxa weeye backgroundkaagu waa selecti garaysmaya. Marka halkaad halkaad taabato backgroundkaygu hadda waa ii selecti garaysanaya, wakaa backgroundki waan riixi karayaa. Hadda meeshan midow ayaan hayaa, meeshan ayaan hayaa midow, u fiirso haddana eeg, waan riixi karayaa. Background ballaaran buu ahaa markaan sameynay ID yarayd. Kadibna kalarka waa ka bedeli kartaa, halkan kalar ay ku qoranta baa ku dhufan doontaa. Kadibna kalarka doontaa ka dhigi kartaa nooc la nooca doonto, black haddaad doonto waa ka dhigi kartaa, haddaad doonto waxaa ka dhigi doontaa red haddaad doonto. Marka kalarka adigu ka dhigaysa aday kugu xidhan tahay. Sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa laba kalar oo la isku daray, halkaa gradient ku qoran tahay qoraalka yaryar haddaad ku dhufato. Kadibna waxaa kuusoo bixi doona halkan laba kalar, isagana laba kalar buu kala noqon doonaa, automatical buu noqonayaa laba kalar. Marka kalarkani waa kalarka naa akhtarka ah, run ahaantii ka akhtarka waan iska dayinaa kaas baan tusaale ahaan, amaba kan akhtarkaana waxaan ka dhigi doonaa, kana waxaan ka dhigi doonaa red, kana huruud baan ka dhigi doonaa, waa tusaale uun. Kadibna u fiirso, kan waxaan ka dhigi doonaa casaan ama red ayaan dooran doonaa. Halkana waa kalarka waa laga doortaa, halkana waa laga doortaa. Asxaabtii inagu xidhneed horey usoo fahmaysaa, horey u fahantaan umalaynaya kuley, ama horey usoo fahmin baa ka wadaa. Kadibna halka calaamadaas ku dhufan doontaa tigti ee sare, kadibna kaas waxa uu noqday, halkaas waxay noqotay ka casaanka ama ka guduudka ah. Kadibna kan akhtarka baan bedelaynaa, isagana huruud baan ka dhiganaa sidii oo kale. Huruuddu baad halkan ka dooranaysaa, huruudda haddaad halkan ka weydo bogosyadan, halkan baad taabanaysaa. Halkan markaad taabato, kadibna calaamada tigti ee sare baad saaraysaa, imika tusaale ahaan laba kalar oo isku jira ayuu noqday. Marka waa kalar maantii huruuda oo aad iyo aad u soo jiidasho badan, dadkuna ay si fiican u arki karaan. Laakiin problemka jira waxa weyn wajigiiba isku eegaadan oo qofka inaan si fiican loo arag baa laga yaabaa. Marka inaad qofka hadduu sidan oo kale cadaan uu yahay inaad magaranaysaad xoogaa kalarka aad baastigiis aad dhinto ama kalarka aad bedesho kalar kaloo isagana attractive loo si fiican laskaga dhex arki karna aad samayso, emojiyadaaduna aanay qarsoomin sida kan emojigan ugu qarsoomay oo kale, si emojigan ugu qarsoomay oo kale emojiyadaaduna aanay qarsoomin, iyo qoraalkaaga iyo muxuu ahaaye tagasyadaadu ay yihiin kuwa isla jaan qaadaya oo mid walba sidiisa u muuqdo, muuqaalkiisa uu yahay mid awood badan, ayaa mar walba muhiima. Marka hayloobin mar walba inaad isticmaasho tagaskii iyo qoraalkii hadday macquul tahay. Marka marmarka qaarkood tagaskii waa laga tegi karaa. Marka waxa weeyaan halkaa ina si fiican insha allahu tacala isku fahanayma, insha allahu tacala rajaynaya qof kasta oo isticmaali jiray Photoshop oo thumbnail computer usoo kala furan jiray, hadda waa ka maarmaya. Hadda wuxuu isticmaalayaa mobaylkiisu, isticmaalayaa wuxuu isticmaalayaa applicationka sida ii muuqata aniga insha allah, aniguna waa sidaan isticmaalo. Marka waxaan rajaynayaa in qof walba inagu xidhnaa uu fahmi doono. Intaa wixii intii ka dambeysa adiga ayaa lagaaga baahan yahay creativity-ga ama hal abuurka qaabka loo sameeyo thumbnail insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa si fiican fahanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.